warbixintan waxaan ku eegi doonaa madaxweyne hore oo lagu eedeeyey in uu xaaskiisa dili jiray oo dacwad lagu soo oogay. dacwad oogayaasha dalka Argentiin ayaa baaritaan ku bilaabay madaxweynihii hore ee dalkaasi Alberto Fernandez oo lagu eedeeyey inuu dhaawac halisa u geystay xaaskiisii hore. toddobaadkii hore ayaa marwadii hore ee madaxweynaha ee lagu magacaabo Fabiola Yanez oo 46 sano jira waxa ay maxkamaddu gudbisay dacwado ninkeedii hore oo horey u soo maamulay dalkaasi da'diisuna ay haatan tahay 65 sano jir, iyadoo ku eedeysay inuu garaacay intii uu socday xiriirkoodii hore iyaga oo wada joogay ilaa iyo intii uu ka tegay shaqada xafiiska uga sarreysa dalkaasi sanadkii 2023. markhaati ka timid dalka Spain ayaa ku sheegtay sida lagu eedeeyey in ay la kulantay hanjabaado nafsi iyo sidoo kale xadgudubyo jireed. war ay dhiibtay iyadoo ku sugnayd Spain ayaa waxa ay ku warantay iyadoo qeexaysa sidii ay maskaxahan ay ula silicday hanjabaadiisa jirdilkii uu ka samayn jiray, waxayna ku eedeysay Fernandez inuu ku qasbay inay iska soo xaaqdo ilma caloosheeda galay. dhammaan eedeemahan loo jeediyey ayaa waxaa iska diiday Fernandez, waxaana lagu mamnuucay inuu dalka uu ka dhoofo inta ay baaritaankiisu socdo. arbacadii la soo dhaafay ayaa dacwad ooga lagu magacaabo Romero Gonzalez waxa uu si rasmi ah ugu gudbiyey maxkamadda kiiska isagoo codsaday in dacwad lagu soo oogo madaxweynihii hore ee dalkaasi Argentiin. baaritaankan ayaa yimid kadib markii sawirro u muuqday kuwa muujinaya haaro iyo sidoo kale nabarro wejiga iyo indhaha ugu yaala haweeneyda lagu magacaabo Yanez ay faafiyeen oo ay daabaceen warbaahinta maxalliga ee dalkaas taas oo caara ka dhalisay gudaha dalkaasi Argentiin. Masar Fernandez ayaa diiday eedeemahan loo soo jeediyey isagoo ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn. qaybo ka mid ah wareysi la daabacay horraantii isbuucan ayaa waxa uu ku andacooday in xaaskiisii hore ee Yanez ay indhaheeda waxa ka muuqday ay yihiin waxyaabo ay sababeen walxaha la isku qurxiyo. sida uu dhigayo sharciga Argentiin, garsoore ayaa gaari doona go'aanka kama dambeysta ah ee ku saabsan in wax dacwada la keeni doono maxkamadda yeen kale. Fernandez ayaa markii ugu horreysay ku soo biiray siyaasadda horraantii sanadii 1980-yadii, xilligaas oo ay ahayd maalmihii ugu dambeeyey ee kaligii taliskii militariga ee dalkaasi ka arrimin jiray. waxa uu soo noqday madaxweynaha dalkaasi intii u dhexeysay 2019 ilaa 2023. hore sanadkii 2022 waxa uu galay kiis intii lagu guda jiray safmareenkii COVID-19 kadib markii isaga iyo xaaskiisa ay ka soo muuqdeen sawirro iyaga oo jooga xaafadda intii lagu guda jiray xilligii bandooga. sawirrada markii ay baahiyeen wixii ka dambeeyey waxaa lagu bilaabay baaritaan. xafladda ayaa ahayd mid dhalashada, taas oo ay soo xaadireen ilaa iyo darsindada. xilligaasi ayaa waxaa mamnuuc ah inay dad badan ay isugu yimaadaan hal goob sida duugta iyo wixii lamid ah. sawirada ayaa xilligaasi waxa ay dhaliyeen caara kala duwan oo ay qabeen dadka Argentiin iyo kuwa caalamka. xilligaasi ayaa garsoore maxkamadeed waxa uu ka aqbalay dalab ka yimid dhanka madaxweynaha iyo sidoo kale marwadiisa koowaad ee Fabio Yanez, kaas oo ahaa in ay ku deeqeen 3 milyan oo pesos oo u dhiganta $25,000 si loo joojiyo kiiska iyaga ka dhanka. xilalyaashu waxay caddeeyeen in lacagtan lagu deeqay ay noqoto mid u dhiganta mashiinkii neefsashada iyo sidoo kale khidmadda ku baxda joogitaanka qaybta daryeelka degdega isbitaalka. lacagtaas ayaa ahayd mid la siinayay macadka cilmi baarista tallaalka ee dalkaasi Argentiin. si walba ha noqotay, dad badan ayaa siyaabo kala duwan ugu falcelinaya dacwadan laga gudbiyey ama ka taala maxkamadda dalkaasi Argentiin, maadaama madaxweynaha lagu soo eedeeyey in uu dili jiray xaaskiisa inkastoo isagu beeniyey. tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.